gudoomiyaha gudida qandaraasyada Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa shaaciyey shirkadii ku guuleystay 10 mashruuc oo ay hore tartankooda u baahiyeen munaasabadan lagu shaacinayo waxa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gudida qandaraasyada Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen agaasimaha guud ee gudida qandaraasyada Soomaaliland Axmed Cabdirasaaq Tiiriye xubnaha kamidii gudidaasi iyo shirkadii ku tartamay mashaariicdan ugu horeen buu waxa munaasabadan ka hadlay isla markaana shaaciyey shirkadii ku guuleystay gudoomiyaha gudida qandaraasyada qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga baligubadle waxa ku soo tartamay 8 shirkadood waxana ku guuleystay qasri construction company dhismaha gar adag healthy boss waxa ku soo tartamay 9 tartame waxana ku guuleystay suudi construction company doonyaha loo doonayo iyo laashashka dawladda waxa ku soo tartamay hal shirkad ba ku soo tartantay build fast group ayaa ku guuleysatay dhismaha deerka xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ee gobolka Togdheer degmada Burco waxa ku soo tartamay 22 shirkadood waxa ku guuleystay Tayataran Construction Company dhismaha xarunta howlgabka shaqaalaha dawladda waxa ku soo tartamay 32 shirkadood waxa ku guuleystay Tawxiid Construction Company dhismaha xarunta Bon ee Healthy Boska waxa ku soo tartamay 15 tartame ama shirkadood waxa ku guuleystay Wise Construction Company dhismaha xarunta wasaaradda maaliyadda ee xariirad waxa ku soo tartamay oo ku guuleystay Fidin Construction Company dhismaha xarunta xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga waxa ku soo tartamay 17 shirkadood waxa ku guuleystay Tanaad Construction Company dhismaha xarunta Healthy Boska oo dweyne waxa ku soo tartamay 19 shirkadood waxa ku guuleystay Qaydar Construction Company qalabka kalluumeysiga iyo qalabka shaybaarka ee loo doonayo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga waxa ku soo tartamay 4 tartame waxa ku guuleystay Ajib General Trading Company dhammaan shirkadaha guuleystay waxaan kula dardaarmaynaa inay qaranka u keenaan oo u dhisan dhismayaal tayo leh geestoodayna waxa munaasabadan ay ka hadlay agaasimaha gudida qandaraasyada Soomaaliland Axmed Cabdirasaaq Deeriye iyo shirkadii tartanka ku guuleystay iyo kuwii laga guuleystay hadii Allaah idmana waxa weey sidaad uga barateen gudida iyo gudoonkoodaba indaamkeenu hufnaa ee cadaaladeed wax ino marayaan khayr baan dhamaantii idin rajaynayaa 400 mashruuc ayaan ku soo tartamay 4 mid ma helin mid walba waan hambalyeynay laakiin nasiib ma taana in la hambalyeeyo baahan ilaa 15 milyan bay ka baxay lacag ah markaan imka sidaa eego laakiin haddii waxa ku faraxsanahay dow waxa imka qof kasto oo weydiiyo waxa ku raawlaan laga taayadaan bixin jiray tan gudida qandaraasyada ayaa ka transparent san way undi ismad bad ku ogaanay sayn lahayseen aad weydiiba Fidin Construction Company iyana hay waanan ku guuleystay waxaan leeyahay gudidu si cadaalada iyay noo xaqsoortay waanan u mahadnaqayaa oo farxaya ka laga guuleysto iyo ka guuldareysto laakiin labadaba marka cadaaladana ku qaado adoo dhiban oo girgiriiraya helisa mush tamakon mashruuc laba kamid aan ku tirtamayay mashruuca xariirad iyo mashruuca luhaya labadiiba maanta adigu waan soo dhawaaday ilaahay yimuusiin aad iyo aadna waan ugu qanacsanahay wixii halkaa ka dhacay sida daahfurnaanta iyo cadaaladu ku jirtay iyo sinnaanta ku jirtay in loo tartamo mashaariicda qarankana waa waxa halka iga keenay sheel iga keenay caasimadan ay keenay Gursame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa anigu waxaan isticmaalaa Somtel isagu ma isticmaalo Somtel
anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sida ma sameyn karayo urma heer runmiya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi ma aha maxaad mar hore igu sheeg weeyday fikir PC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareenaysa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga BC